maanta oo ah maalin arbaco ah taarikhdun ay ku beegan tahay dbishaoaadwaxaa war-saxaafadeed uu kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug ee ku sugan magaalada cadaado oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka galmudug hirka waxaa hirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed maxamuud xasan axmed baasto wuxuuna warbixino ka dhagaystay madaxweynuhu xubnaha golaha wasiirada waxaana looga dooday arimaha siyaasadda amniga iyo arimaha bulshada ee khuseeya arimaha galmudug waxaa si qoto dheer diiradda loo saaray arimaha xaasaasiga ah ee hadda taagan iyo sidii lagu gaari lahaa dib u heshiisiin iyo isfahan dhex mara guud ahaan bulshada galmudug taasoo loo marayo sida qaanuunku qabo ee dastuuriga ah ee lagu dhisay dowlad goboleedka galmudug maadaama maamulkii hore ee axmed ducaale geella xaaf uu gees maray nidaamkii dowladnimada ee galmudug ku dhisnayd haddaba dood dheer iyo falanqayn kadib golaha wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan o golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug waxay soo dhawaynayaan dadaalka hagarla'aaneed ee xukuumadda federaalk soomaaliya ay ugu jirto dib heshiisiin dhab ah ee ka hirgasha galmudug laba goluhu wuxuu soo dhawaynayaa go-aankii ururka ahlu sunna ee dhuusamareeb ay ka qaateen go-aanadii kasoo baxay shirkii qarandumiska ahaa ee magaalada garowe ay ku qabteen kooxda isku magacowday golaha iskaashiga dowlad goboleedyada saddex golahu wuxuu ugu baaqayaa wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobey ee soomaaliya iyo wakiilka ururka midooda afrika inay arrimaha dib u heshiisiinta galmudug kala xiriiraan hay-adaha dastuuriga ah ee bulshada galmudug dooratay afar ugu dambeyntii goluhu wuxuu shacabweynaha galmudug ku baraarujinayaa inay midnimadooda ilaaliyaan kana tigtoonaadaan wax kasta oo dowladnimadooda dhaawacaya dhammaad mahadsanidiin